وعن او ونكسن ساحي بيال ملول بو ادوني ذا كجوكتان كنو سو دوادا ميد كامي ذا وربحين ذا آن تضبات كي بمر إذن كأسو ترجنو لا عدوين كدوني ذا قلقلية يو كووك ورباهين تا عالمي ذا هاي سيلا توسكا إشاي وهاي سو وهاي دياريني سا حكومة ذا دل كروشكا ميد كامي ذا قلتالي ذي ذي او حالي سبنا كواسو سيدك ذا او دوقيني مغالوين كبارنين واشنطن iyo sidoo kale to magaalada Paris inkastoo la weynay barada meerbootin iyo militarygiisa aanay hadda siyaasadda safka hore ugu jirin wadanka Faransiiska laakiin waxa muuqata in hadii xaaladda ay sii qaraarato ay hawshu gaari doonto meel aad adag hubka casriga ah ee isla markaana fariimaha naxdinta la xambaarsan oo ay soo bandhigeen ciidamada dalka Ruushka aya gabi ahaanba walwal iyo khalkhal cabsi weyn ku abuuray dalalka reer galbeedka baahi suxufi ku hadlaya abka xukuumadda Moscow hayeshe marka aad aragto gantaaladan hadaba ku muuqda iyo magacyada argagaxa leh ee marka dawladda Ruushka ay ku sheegtay ama ay u diyaarisay in si ba'an ay wax u gumaadaan ayaa qutada kugu beeraya walwalintii saleh gantaalada dawladda Ruushka ay ugu talagashay in dalalka reer galbeedka ay gabi ahaanba kaga argoosato ayaa looga naaneysaa shaydaanka labaad iyo sidoo kale to gantaalada yowmul qiyaamaha fariimahaas oo muujinaya halista iyo dhibaatada ay hubka geysan karaan haddii xukuumadda Moscow ay go'aansato in albaabada ay kaga rogto dalalka reer galbeedka iyada oo saacadihii la soo dhaafay dalalka reer galbeedku ay go'aamiyeen in fustada shidaalka dalka Ruushka uu soo saaro qiimaha lagu iibsanayo uu noqdo $60 oo keliya ayaa haddana xukuumadda Moscow waxa ay marba marka ka dambaysa daaha ka sii qaadaysa gantaalo iyo hub casri ah oo reer galbeedku wadna kurkur ku beeray hubkan waxa ay socon karaan muddo saacad gudaheed ah 4-20 km haweeney balad Amir Buutin oo ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay dahfurkii hubkan oo konton kamida lagu soo bandhigay mid kamida saldhigyada ciidamada cirka ee ay leeyihiin dowladda waddanka Ruushka ama aan idhaahdo militariga dalka Ruushka ayaa yiri waxaan diyaarinay oo gebi ahaanba haatan xaadir ah in allaalay intii la doono hubkana waxa cadowgeena ay wajihi doonaan burbur aan ka soo laabasho lahayn ayuu yiri waxaa qiimo weyn idinku wakici doona in mar labaad aad saaxadda siyaasadda caalamka ku soo laabataan shacabku Ruushku waa ay ka gudbeen hanjabaadda reer galbeedka iyo cadowtuyada muuqata ayuu si dhiifoonaanay ku jirto ugu yiri hogaamiyaha waddanka Ruushka madaxweyne Vladimir Putin markii ay warbaahinta sharqa ay baahisay muuqaalka guud ahaan warbaahinta caalamka uu ku faafay waxa candhuftoodii dib u laqay dalalka reer galbeedka oo ku doodo hub iyo hanti midna aan ku yareen hayeesha madaxweyne Vladimir Putin ayay madaxda reer galbeedka oo Mareykanka uu horkacayo waxa ay u arkaan qof naflacaari ah oo aanay jirin haba yaraatee waxa uu ka naxayo Putin 30 sano ee lasoo dhaafay oo uu talada dalka Ruushka uu saameynta ku lahaa waxaad moodaa in uu ahaa ama uu qorsheeyey in si wacan uu uga gaashaanto daandaansi iyo gardaro walba oo kaga timaada dalalka reer galbeedka hubkan oo naanay isiisu ay tahay shaydaanka labaad iyo sidoo kale yowmul qiyaamah ayaa u muuqanaya in xukuumadda Moscow ay tusto wejiga dhabta ah iyo awoodda militariga ee dowladda Ruushku ay leedahay reer galbeedka warbaahintooda sirdoonka ayaa dhowaantan daabacay bal in ay isku dayaan in ay baxnaaniyaan hubka ay haystaan ciidamada waddanka Ruushka dalka Ukraine weli dab ayaa ka ololaya gantaaladan iyo musiibooyinka aadantinimo ee ay sababi karaan ayaa durbaba qalanka ay ku duugayaan madaxda reer galbeedka Moscow waxa ay go'aansatay neef gowracan geedka mawaabte haddii marba hub la isugu faanayo hantidii reer galbeedka iyo hubkoodiina lasoo geliyay gudaha dalka Yuren waxa ay markan sameynaysaa boolo xuftadii ugu dambeysay mid ka mid ah saldhigyada lagu ilaaliyo hubkan iyo goobaha militariga dalka ayaa dib u casriyeyn lagu sameynaya kumanaanka kun ee hubka nyugleerka ah
ayaa iyaguna dib u habeyn lagu sameynaya. Waxa kale oo uu sheegay madaxweyne Vladimir Putin in uu sadfaato akhriin doono waasida uu isagu hadalka u dhigay haddii dalalka reer galbeedku ay daandaan suugaan sii wadaan. Gantaalada saramaad la yiraahdo oo kontan ka mid ah hadda xukuumadda Ruushku ay soo bandhigtay ayaa u muuqanaya isku kalab Ruushkii ugu dambeeyay ee dhinaca dagaalka. Inkastoo shidaalka iyo sidoo kale turdhaqaalaha dalka Ruushka reer galbeedka isku dayeen in ay curyaamiyaan, haddana weli wadnaha ayaa farta lagu hayaa dagaalaha Moscow inuu kobaca mooye burbur saameyn leh ilaa iyo hadda kama muuqdo. Dalalka reer galbeedka oo qorsheynaya in Ruushka ay khiyaamayaan ciidamadiisana ay ku lugooyaan amaba ay ku daaliyaan dagaalka ka soconaya dalka Ukraine ayaa magrigaasi waxa uu muuqdaa mid Putin horeyba u fahamsana. Adabtaatiyaan iyo milishooyin laga soo ururiyey gudaha dalka Ruushka ayaa Ukraine ka dagaalamaya. Hayesha Putin waxaad moodaa in go'aan uu ku gaaray reer galbeedka iyo Mareykanka keligood adduunyada dalalka ku yaala aanay bool xufta beena ku baadin isku soo wada duubo. Hubkan casriga ah ee saramaad xukuumadda Ruushku ay haatan daaha ka qaaday yowmul qiyaamah iyo shaydaanka labaadna looga naaneyso ayaa noqon doona kuwa magaalooyinka waaweyn ee reer galbeedka u bedeli doona goob tsunami uu ku dhacay. Waxaa kaloo hubkan ay halis ku yihiin in ay yihiin kuwa raadaalada ka dhunta. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.